dhaqaale yaa ku yar dadka umalana idii hor iidan isku bad maaha idii hor dadku way badnaayeen aragu badnaay wax kasto way badnaayeen laakiin hadda iidan iidii hor isku bad maaha haa jabanuka kane aad yaad jabanuka kane sababtu oo waxa waa dalka abaaro ku jira idii hore raqiis xoolo ahaadeen boqol ku gadanayay 120 neef ku xogaa qali wa hadda 90 ku gadanayay raqiis hadda qali haa lama duceysan karo wixii waa yaab banana meel waxa dhig ku ka yimid suuqan waxaa lagu magacaabaa suuqa raadeerka degmada Daynila ee gobolka Baraadir waxaa lagu iibinayaa xoolaha ugu badan ee magaalada lagu iibinayo maadaama maalinta Baritaa ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa waxaa halka wax ka iibsanaya intii Ilaahay uu waxsiiyay dhalinyarada qalqalayga ah ee qala xoolaha ayaa saameyn xoog leh waxa ku yeeshay dhaqaale yarida jirta maanta oo kale way ku xisaabtami jireen lacag badan oo ay ka helaan xooggooda caawinta dadka gadanaya xoolaha inta laga gaarayo maalinta ciida ayaanan jirin xoolada waxa ka qashaanahay iidaha saan oo kale marka ay u bilaabato maalinta 9aad ilaa maalinta 10aad oo kale lacag oo maasha Allah haysan jirin wallahi maanta hadii qadi quraac hataa ma awoodno xaaladaani ma qiyaasana intaas waxa way suuqa ka socotaa maasha Allah سوق يوم معناها لعق درة أوي إذا كجرت ها دتكي ها أو محي إذا حوالا يبسن جري مركا يوحك تاع أنا كتاع قلاي أنا ولا حنكي هلا جرني ما أنت نيجا عن أر عن لقدنا عن ما تبجاج عن صارنا أديش أنا نسي عندنا تاع نوم أبو نعيلين لعق مجرت لعق وويسين علينا لعقتي أري عنكو قدنا يا أبو نالله هشتا علينا مركا واساس ما شاء الله ولا ساك سان وما أنا هدا نف اسم مركز محي هذا عن لعق يجي سوق شيء أموح أن هدا راح سوسونا مجرت إن والله اسم مركز وحشان كنا وحمل لحكون اسمه مش ما والله إن حد وحن جوا ساكا رورتي أن صار هذا حد والله ساعة طبعاً دمن عن جوا وقف راح سنا إيدان ما دام إيد الأرض حايتا إلى ينسوق جارسي وحن الله يوافق دين بحيسا إن مرتا معي هذا وحي يعني خطريون كي أنا بحالة دي ساقة ياسنين عريب وجراء مرك إن شاء الله كلهم إلى ينكر رجسينين على دم قياس العريب والله سي واحد وجرى العقد وايرات دتكي وأنا واحد كذا أنا لو مودو إيدي هور إيدها اسكمت سمت صوما معها iidan iidan waa dugunta iidii hore waxa la arki jiray dadka inay macnaa bajaajooyinka badnaayeen mootooyinka badnaayeen baabuurta badnaayeen dadka badnaayeen aa la ogaa laakiin iidanu dadku way yaryihiin waa la yaabanahani ow wax ku soo kordhay ana qalaayan aa horta xoolahan qalaa iidii hore waxaan ku qali jiray xoolaha 25 ku qali jiray laakiin iidan iidii hore isku midma aha iidan way dugunta iidan waxay sheegeen dadka inay macnaa lacagta yaraatay $10 $15 ay sheegeen anagana waxaan ku qalnaa iid caarafada 20 u yar qalaygan saakan imaadin waxna far kuma hayad ah qalaynana ay shaqadii intaas waa allah saakan imaade kushin far kuma hayo shaqadii intaas waa saakan iyo laba saddex neef oo soo wadi gabar u soo wadi waa la gadi waa la shaqeeyay bajaajo u saare waxay dhaad markay maasha Allah aniga lacag ma heeyo waa faraxsan macnaa saasa kuma santahay kushin kama qaadan ida masaakin iskeed waa kalmiye taas ay ugu dhacay saameyn ugu yeeshay walaa fa dhaqaale xuma ka jirta magaaladani waa baash jirta baash qiimaha neefka birimada ah ayaa u dhaxeeya $160 ilaa $140 mareykanka ganacsatada ayaa u arka in ay yihiin raqiis xoolaha maanta ay iibinayaan marka loo eego iidihii hore laakiin dadka iibsanaya ayaa geestooda kale ay uga dhigan tahay qaali marka loo eego inta ay ku iibsan karaan neefkaariga intii Ilaahay uu waxsiiyay ayaa iibsanaya xoolaha halkan lagu iibinayo halka dadka qaarkii ay dib isaga laabanayaan kuwaasi oo saameyn ay ku yeelatay dhaqaale yarida jirta mid ka mid ah dadka xoolaha ku iibiya suuqa ayaa ka hadlaya qiimaha ariga ee maanta maanta ariga neefkii u bariimaa waxa la gadaa 160 ama 150 kii oo u raqiisan oo listaxo waxa waaya $100 maasha Allah maanta aad iyo aad waxa u kala gudan dadka oo shacabka oo ayagu oo soomiyeen ay tahay maalmaha oo iid anafo maalinta ugu dambeysay oo bisha 9aad ay taagan tahay maanta jabanuka kane aad iyo aad jabanuka kane sababta oo waxa waa dalka abaaro ku jira sanadkan roobay fiican mad in baare sidii oo laga filan jiray ma ahan sanadkan dhaqaale saas maanta dadku ay yeesteen dhaqaale saas ma haysta ha dhaqaale saas oo ku filan ma haysta hadii ay dhaqaale oo ku filan ay haysi laayeen maanta noloshooda tii hore ku dubnaan lahayd laakiin dhaqaale oo ku filan ma haysta haweene u timid suuqa inay iibsato neefka udhixyada ayaa u aragta qiimaha suuqa mid aad u sareeya suuqa xoolaha kan hadda soo gal kii suuqa xoolaha saaka ariga xooluhu qaali ceelasha 200 800 800 iyo 700 iyo 400 iyo 500 iyo 100 alagadahay
abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhamaana adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada